munaasabadan oo lagu soo bandhigay waxqabadka golaha sare ee culimada Soomaaliyeed intii uu dhaxeeyay 2020kii oo golaha la aasaasay ilaa 2024 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay munaasabada wasiir ku xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hoganka golaha midowga jaamacadaha ururada bulshada rayidka culimada oo diin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadiisa gaar ahaan Falastiin iyo Pakistan iyo marti sharaf kale golaha intii uu dhisnaa ayaa waxa uu xoogga saaray horumarinta waxbarashada gargaarka bini'aadamnimo dhisidda xiriiro caalami ah wacyigelinta bulshada xalinta khilaafaadka iyo ka qayb qaadashada iyo taabagelinta munaasabadaha diiniga ugu horeen munaasabada waxa ka hadlay gudoomiyaha shuurada golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheikh Liban Diiriya Cambuure maanta barnaamijka ay isugu nimid walaalayaal wuxuu daaran yahay soo bandhigga waxqabadka golaha sare ee culimada Soomaaliyeed laga bilaabo 2022 ilaa 2024 iminka aan ku sugannahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadis kale golaha sare aasaasiisa waxaa lahaa saaxibu sajaadaad adduruq as-suufiya aynama kaanuu min mashaariq al-ard wa magaaribha ogolaanshahooda iyo raadi ahaanshahooda ayaa golaha lagu dhisay markii aan soo koobo golaha ammaana ayuu nagu ahaa oo inoo dhiibteen saaxibu duruq as-suufiya guddoon oo fulin ah iyo guddoon shuura ah ayaa loo sameeyay golaha guddoonkeena shuurada ah waxa weeye ishaaru ku yimid asaga laftigiisa guddoonka fulintana ishaaru ku yimid wax la iska soo samsameeyay may ahayn waxyaabaha qaar oo golayaasha maanta jira aan ma garanaysaa golaha uga duwan yahay waxaa ka mid ah golaha xubin kama aha qof aan saaxiib walaayaadka xafkooda aan ka soo fulin oo aysan golaha aysan ku soo darin maanta ammaanadii ay noo dhiibteen qayb ka mid ah inaan soo bandhigno ayaan idinkugu yeernay culamaa Allah haddii aan garanaysa aan ku ammaanan nahayna aad nagu ammaantaan haddii aan ku dhaliilan nahayna aad nagu dhaliishaano meel allaala meeshii aan ka qalloocan nahay aad naga toosisaan qaar ka mid ah marti sharaftii iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa qiray waxqabadka golaha ee u adeegidda diinta islaamka 2019kii markii dagaalada sukeeyay dadcaynna waxaa burburiy oo lagu kala tagday waxayna oo keliya dowladnimadii waxay ahayd diinteena inaba taqaanaa waxaa ku soo batay khilaaf dhaqankiina waa sii burburay maanta waxaad moodaa in soomaaliya oo dad ay mashquul ku tahay in dib loo soo dhiso dowladnimadii balse waxaan aaminsanahay haddaanan diintii iyo dhaqankii bulshadan lasoo dhisin inaysan dowladnimada dhismi karin aaminsanahay waxaan aada u bogaadinaynaa haddaan nahay midowga jaamacadaha soomaaliyeed hawsha ay u hayaan ummadda dallada culimmada soomaaliyeed golaha sare ee culimmadaas aan runtii aada u bogaadinayno towjiihaadka iyo talooyinka wanaagsan ay u hayaan bulshada oo aan runtii aada u bogaadinayno runtii horteed waxaa fadhiya mashaa'iiq fara badan oo runtii mataqaanaa aada u qiimo badan oo dalkaani wax badan ka soo qabtay oo aada muhiim u ah guddigu shaqo fiican u qabtay waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr allah idan abaal mariyo waxyaabahay qabteen waxaa ka mid ah isu keenistii iyo midayntii culimmada soomaaliyeed shirkii weynaayo ka dhacay hotel jasiira waad xusuusataan marka waad mahadcelinaynaa culimmada wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya sheekh cabdulqaadir baqdaadi iyo guddoomiyaha culimmada soomaaliyeed sheekh maxamuud cabdulbaari oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka muuqda ee golaha sare ee culimmada soomaaliyeed soomaali qabiil qabiil baa loo googooyey maamul goboleedyo iyo dowlado juquraafi ahaan baa loo googooyo mid mid u gudbi kartaahi ayna jirin oo mid walbaahi nin uu meel u xeertay diin ahaan baa loo kala gooyo toban jamaaca iyo toban urur oo kala duwan oo midba aragti wax xambaarsan yahay baanu nahay culummada marka waxaa u yaalla ayagay maxaan ku dhaahdaa mar kasta ay u ooli jirtay taxadiyaadkaas inay dalkoodii mideeyaan dhul ahaan u madeeyaan
او جغرافي اهان اميدايان اني دد اهان اميدايان او سومااليدي قبيالاد اي قرن كاي وخ بختيغاي ميل اي كو دماتاي ميل كا بلاوتاي سنجين كسوليان دين اهان اي اميدايان كلمه توحيد كي لا اله الا الله محمد رسول الله اي كوميدايان او ولاالو اخوان متحاببين ومترابطين اي كدغان مانتو وخا مركا تكنهاي مجلس الاعلى وحقبت كيسا يوددالو وصوبحيي مدد اجري شنت سنه وحان كلو ربا انان اشيغو برشوينت مجالس او اهل السنه والجماعه كلغود وخا كدخايا ودا شقين مجلس الاعلى يو مجلس العام او غولها غود اه اتفاق اي سميستين اني ودا شقيان او امدان وخي مصلحه او اه خير او اه اي كو ودا شقيان حدنا وخا نغ سوبيري رافضده او اهل السنه والجماعه وشريف كوغامينايو كل جين يوجودي كلا بدن او ارمهاس اي كشقيان انت اصلا وحان هشيس كنا هاي اتفاق كنا هاي ومدان هرمارين تيدا يو دين تيدي او صحن ان لغو دادالو او لصوخ كاشدو دين تان هرمارين تيدانا دين نمبر كو اي نو نوتو ايو دل كبد بعد ديس شيخ آدن سوفيري قدوميها قولها سريع علماء الصوماليات او مناسبة دكها اللي ايا امها العليي damaan ka soo qayb galayaasha kulankan lagu soo bandhigayay wax qabadka golaha isaga oo si kooban uga hadlay ujeedada loo aasaasay golahan iyo wax qabadkiisa waa golo ay sameeyeen ama aasaaseen culimada diinki Soomaaliyeed annagana nabad xil saara khidmadiisa kala turjumaayo ku shaqeynaya oo xubinta ugu horeeyso ilaalinta turaaskii diimeed ee soo jireenka ahayd oo ay lahayd Soomaaliya الثوابت لها أكسنتين كل تاجنا الإسلام والإيمان والإحسان صوماليا مسلمين هذا بقولك بقول ذلك إنك أي ستي ثوابت إلهد ثوابت داس أيه أي إلهد إلى لنتي سي وحكوا ذلول ديبي وآهين وإلى عليه تراث كاس ذلك بقولك بقول مسلم كل قضي دين كيسي وقال كم تسوق جاري ثوابت داس إلى لنا أبوها الرئيسه بكل ما أمكن أن الجهد يكون بحنا سأبو هرمار اللهان وحيالها أي هرمار كوكيري كرميز دار كوكيري يوم دينا وقدم بيان مناسبة وحاسو حري وزير كحقين كوقات يارمها دينة حكومة فدرال كي سوماليا شريف صالح كاسيو دينكي سموجي سيدا يولود عسيهين وحقبت كاقولهان يساقو تلمامي إنا يكاقو أنت هايسو كيني دا علماء الصوماليا دي لما علماء دينكي الصوماليا دي اسخدوبا وحان لنا هاي ومهسنتهين dadaalk iyo juhdiga wadiina maxaa lahay marxaati aan kana hay hawsha nootaalana way weyn tahay aan si laba jibaarna marka si gooni ah waxaan inta ugu hambalyeyna golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo gudoomiyki yahay sheekh aadan macalli isugu dadaalka soo qabateen barakallahu fiikum haday san culimada barbarkaaga taagnaan lahayn oo isku duubnaan aysan jiri lahayn wada shaqeyn aysan jiri lahayn علماء الدين كي وزارة لحظوظة أما علماء الدين كي لحظوظة انت عن انجاز ما انت لما صعب ان اقل لهين مركة هر مركة مروة البحوة كجرة اسكت دوب نذا من نمذا زكريا أحمد موسى تي في شبه الله مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن اينا لسعودان رسيفر اي كجران انك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة